santuuqii ugu horeeyey ee talabixinta dadweynaha ayaa lagu kordhiyey degmada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose. Waabari Aadan Waabari ayaa warkan Kismaayo ka soo diray. Santuuqa talabixinta dadweynaha ayaa halkan oo ah degmada Kismaayo lagu soo kordhiyey. Santuuqan ayaana ah mid loogu talagalay in talooyinka wax ku oolka ah oo lagu horumarinayo degmada Kismaayo in waaxigeeda lagu soo gudbiyo. Sidoo kale, santuuqan kama marna in cabashooyinka ay qabaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ay ku soo gudbin karaan. Waxaan wareysi la yeelanay qaar ka mid ah shacabka Kismaayo halkan u yimid in wax loogu qabto adeegyadooda asaasiga ah. Ayaana ka wareysanay siday u arkaan in santuuqan ee ah santuuqa talabixinta dadweynaha lagu soo kordhiyey degmada Kismaayo. Sidaad aragtaan, santuuqan waxaa loogu talagalay dadkii dhibka ka haystay ama caqabada ka haystay in ay gudoomiyaha arkaan ama mas-uuliyiinta la kulmaan, in baahida ay qabaan iyo ra'yigooda iyo waxay degmada kusoo kordhinayaan iyo fikirka bulshadaba oo loo baahnaa oo muddaba aan loo soo bandhigin fikir ama talabixin ay sidan sida sahlan ay ku gudbin karaan ayaa meesha ka muuqato. Marka waxaan u arkaa niyaho arrin oo kusoo kordhay degmada oo sida dowladaha kaleeto iyo magaalooyinka kaleeto anaan naga horumarsanaa. Marka waxaan u maleyn inaan tallaabo oo rasmi oo deegaanka lagu horumarinayo inuu gudoomiyaha cusub kusoo kordhiyey aad baana ugu mahadcelinaya gudoomiyaha kuwan iyo kuwo kalena waan ka sugeynaa insha allah. Aad iyo aad anigaaba hadda waxyaaba iga dhex guuxaya masriba in aan xitaa ku bixiyo meeshan ama aan ku qoro saaka markaan arkay hawsha labadan ku farxay. Markii aan arkayna waa la ii sheegay, waana ka dhargsanahay. Marka fikirro badan iyo talooyin badan iyo xitaa caqabado ku saabsan shaqooyinka iyo xafiisyaha oo aanan xitaa gudoomiyaha waanan mas-uul oo inta badan lama arkaayo shawlihiisa kale ku mashquulsan yahay, si sahlan baan meeshan ugu gudbinayna. Hadda wixii ka dambeeya dadkayagan waayeelka waayo aragnimaan u leenahay. Waxaa la yidhaha arkiif iyo waraaqo kayda dadkayaga waaweyn kayd waay. Haddii kaydka la wareysan waayena dadka yaryar lama wareysan karo oo wax laga wareysanayaa ma jiraan. Santuuqan wuxuu ka hadlayaa danta guud oo Soomaaliya iyo meesha maamulka gobolka ayuu ka hadlaya. Santuuqan waxaan doono ay kuma qori karo, adab darro kuma qori karo, aflagaado kuma qori karo, wax xun qabiil kuma qori karo, najaasi iyo reer doofaarba Soomaaliya u kala burburtay midna kuma qori karo. Aniga waxaan u arkaa santuuqan mid gobolkana faa'iido u ah, bedelka dadkan la keenayna faa'iido u ahoo ka kororsanayaan aqoon iskarurti Soomaaliya ay ku hagaajin karaan. Ninkii Soomaaliya waa hagaajinaya yidhaahdana dib baa loo dhigaado, lugaha laga bixiyaa, waxa laga bixiyaa boolal baa laga bixiyaa. Annagu boolal ka bixiyaal ma ayna dadkii hore wax sixi jiray baanuna, dadka wax qaldayana shaqo kuma lihin. Cumar Cabdullaahi Maxamed, gudoomiyaha degmada Kismaayo, ayaa sheegay inay sameeyeen santuuq talabixin ah talooyinka wanaagsan ee lagu rido santuuqaasna ay ka faa'iideysan doonaan. Waxaanu samaynay santuuqii talabixinta oo degmada qofkii talahayaa inuu santuuqaas ku rido annaguna halka aanu ka qaadanno waa qofkii jaanis noo waayay inuu noo yimaado talada meesha lagu urusho. Soomaaliya waxaad kalaa war magaa warqadba ku qoran yahay wixii aada haysaan reer Kismaayoodow talaa halkaas kusoo hagaajiya haddii alla idmo. Waa beri Aadan Waa beri Soomaali Cable Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah.